waa barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA dhegeystayaal maalin walba idaacaduhu waxay noo soo tabiyaan warar lagu farxo oo tiro yar iyo qaar fara badan oo laga naxo maqalkana u daran raadiyihii la furo iyo telefishinkii cabaar yar la daawadaaba waxay taxayaan hoog iyo bac dil iyo dibindaabyo duufaan iyo dabayl baas abaar iyo adduun lumay iyo arxandarada aadanaha maantaas awoodda leh uu kula dhaqmo midka ka taagta daran guud ahaan guuldaradii meel ka dhacdaba siday wariyayaashu noogu soo gudbinayaan siday noo maqashiinayaan barnaamijyo siyaasadeed oo aan la isugu garaabayn iyo kuwo kale oo akeekan miiran ah ayay marka dambe nooga turaan kadib iyaga iyo annaguba kolkan ku daalo dabadeedna waxay nagu nasiyaan hees ama sheeke maad leh oo dhagaha u roon maankuna uu ku dego iyaga oo taa ku mahadsan ayaan haddana ku qoonsadaa markay yidhaahdaan dhegaystayaal haddana waa kaalintii suugaanta iyo heestii hebla ee fanaan hebel uu ku luuqayn jiray weedaas baan wariyaha ku qoonsadaa sababtuna waa ereyga suugaan oo in halkaa la geliyo igala weyn aan haddaba isku dayo inaan soo bandhigo macnihii hore ee ereygaa loo yaqiin iyo midka cusub ee kontonnadii qarnigii labaatanaad la siiyey markii loo baahday erayada afafka shisheeyaha qaarkood in af Soomaali loo soo rogo inta magac u dhigma looga helo. Waa tahay marka miyiga la joogo reerku waa sahansadaa kolba meel uga wacan halka ay markaa ku jiraan ayuu u geediyaa dabadeed ninka ama ragga sahanka loo dirsaday markay soo noqdaan laba arrimood middood ayay ku taliyaan midda hore waa in laysaga sii nagaado kobta markaa la degan yahay maxaa yeelay waxaysan soo arag meeshooda dhul xoolaha uga roon amaba tigaad ku dhaama markaas oo kalena waxaa la dirsadaa cid mar labaad meeshii hore loo tegay meel aan ahayn xoolaha ugu sahan tagta talada labaad oo ay soo jeediyaani waa in la guuro taasina waxay dhacdaa hadduu sahanku soo arkay weli daaq wanaagsane dhul uu ku dambeeyo markaas bay ku warami jireen meel hebli suugaan bay lahayd mugga su-aashu waxay tahay waa meel sidee ah meesha intuu soo arkay uu sahanku u soo bogay ee reerka in lagu raro uu ku talinaya roobkii guga ama kii dayiftu waa meel uu dhulka kale kaga dambeeyey sidaa daraaddeedna weli dhirteedu ay nooshahay cawskeeduna uusan caddaaneh uu madow yahay mid sare iyo mid hooseba waa meel aan geedkeedu qaawanayno weli caleyntoodii ay laamuhu huwan yihiin neefkii daaqaana uu ka dhargaayo amaba uu sigaayo haddii lasoo koobo waa meel suugaan leh tilmaanta sahankuna sidaas unbay daaran tahay waxaa jira macno kaa ka yara duwan ereygana loo yaqiin macnahani hadalka ayuu ku saabsan yahay haddii kaa hore uu dhirta iyo daaqa ku saabsanaa waxaana loogu tegi karaa oraah murtiyeed maahmaah noqotay loogana masalowday xidhiidhka dadka xidhiidhka ahi markuu soo xumaanayo heerarka uu mari karo abwaan sii horreeyey ayaa laga sheegay nin iyo saydigii wada hadlay suugaantan rag baan mooday soddogii hadday gaadho saxariyo rag baan mooday soddohdii hadday gaadhana halla kala socdaan mooday macnaheedu wuxuu yahay nin iyo saydigiis xaajo dhex martay ka dooday layaab badan mar aha oo hadalkoodu marnaba ma qaawanaado waa kaftan hooska tuur leh sarbeeb iyo dulmar sidaa darteed waa wax la garan karo loona dulqaadan karo haddiise isla doodaasi ay soddoga u gudubto waa silic iyo saxariir waxaase ugu sii daran labadaa ragga ah inta soo dhaafto inay soddohda soo gaadho dabadeedna ay saygeeda la safato
وقورتاس قورتا وأبوان كسادالي إنت ماتكا هذي تنمدي لبضا غير لتورغو محايالي قلت أي صدوه ذو اللعو اللوذي إنو بربر كبد بادا وهبين كحرية هاي تقي مراها يقانا وواقي أي قبدي يدو وحكم مغلي تستي إسرى معناها الدنب إستقع وحن بارسا وحا إرقا قبي كدر صدي ما سيهن حسين حسن لأورنتي كل يستقال بقول يا أفر يتبنكي إستقع وحبسك بربرا كحرا أيو مريي قبي عرا عرا كاسو أردتي سأو إرقا سوقان كبالابي وحو يري سوقان تمان صدا حدان سينك كهيكا سؤاليت كي مسارا سيريو إيوان سوصوبيا يسوفها لبانكا قترا سحرك بارا يغورتان سيا خذيو يان سراء قادا يمركاس بي سفرو وركعان سادا مخيحان يان سفريو مانتانا تحدان حالي كسو تيري حيث أعتبر كل يتقال بغولي كنت نظي أيها لسوغاري وحمر وحاكدستان أرد أقوانيات في قوصن كعب صوماليك اللبحي يحبنيه سؤالتك وابنائين بل يرى أتفحي ذاتي هدو مرينت أفكا إيو مرتدي سعان قرنين دبقى بشديرة إرد بحين فربضان أرقع سعي سوكر بيين أيها وحا كتلي إرد سوغان أو أي قرب بيين إرد يدا لتراتورة لترجع إيو الأدب وكوكا رأبت الصلاة أفوفك تليانية إنجليزك إيوه عربية سيداس بونا إريجي كوياشي معنى إنتي هوري كدر فبالارا وحي أحن باريين قبيجا قيراركا تيفتادا هيسها لغنكا روايضها شيكوينك هدها شيكوينك قران عصرقا وتيدوينك ششانا لوغا قليه وحاستي رسولودا اللي يقانو intaas aan soo taxay ay suugaan ku noqon karaan hadii laga waayaan ay xerada eragaas kaga baxayaan heesta Soomaaliyeed ee casriga ahi suugaanta waa soo gali kartaa waxa marka erayada ay ku tirsan tahay loo meeladayo miisaankeeda iyo qafiyadeedu ay toosan yihiin dareenka is ay leedahay guud ahaan shuruudaha maansada hagaagsan laga wada helo waxay sidoo kale liiska suugaanta ka baxdaa marka qarabka muusiga lagu tumo markaasna sidii loo bartay magaceedu waa hees ee suugaanta lagu matiriyo badana habda aan muusiga iyo daqdaqaqa inanka ama inanta ku luuqaynaysa ayaa la daneeyay qaabka ay u tirsan tahay iyo edeyadeedaba dan lagama galo sidaas bayna isku seegaan xeerarka hawlaha suugaanta loo qeexo kuwa ugu waaweyn sababaha dastuur heesaha casriga ee muusigara markay inoo saarayaan waxaa wadayaasha warbaahinta u bannaan inay yidhaahdaan haddana waa kaalintii fanka ama haddana waa kaalintii heesaha ama haddana waa kaalintii muusiga haddii kale hees aadan garanayn in suugaan lagu sheegi karo iyo in kale ayaad suugaan ku tirinaysaa taasina af Soomaaliga waa ku dhib haddaad ogtahay iyo hadaan ogeyn ba dhageystayaal barnaamijka dhaqanka iyo hiduu maanta halka ha inoo joogo waxaan soo dabaaldegay soo aadan iyo kulan mid ah hadduu eebbedmo